xagaasimihii waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo dhowaan xilka laga qaaday ayaa iska duwaya eedo loo soo jeediyay, sidoo kalena waxa uu faahfaahiyey sababta ka dambeysay xilka qaadistiisa. Waxaana uu sheegay waxa weeye waa erey aan laga fiirsanin, ereygaasna iyadoo wasaaradda waxbarashadu ay taqaan aqoonna ii leedahay, intii Soomaaliland jirtayna aan gacanta ku hayay manhajka waxbarashada ee Soomaaliland, in uu waxaasoo kale iga sheego waa mid subxaanallah. Marka anaa naftayda xaal siinaya markuu waxaasoo kale iga sheegay manhaj aan soo xambaaraanan anigu garanahay, aanan garanayn meel uu ka soo xambaaray, oo dusha laga soo dhisayay sigandariyaasha, oo afshiiniiska iyo afaransiiskana caruurta lagu baraayo, ayaan doonayaa dalka inaan ka fuliyo oo aan manhajkii hore dhalangediyo. Waxaan ku yidhi manhajka aad dusha ka samaynaysa ee sigandariya ka soo bilaabaysa waa geed sarawaab. Manhaj haddii la samaynayo waxaa laga soo dhisaa salka, halkaad ka soo xambaaratayna marka hore waa inaad ummadda la tashataa. Ilaa ummadda ayaa manhajkan leh. Noocyadeeda kala duwan bulshada reer Soomaaliland ayaa leh manhajkani, wasiirna ma laha, aniguna malihi, dariiq baa loo maraa marka manhajka cusubna la samaynayo. Taasi waa ta koowaad ee aan kaga horimay, ee uu aad iyo aad u diiday, ee uu igu nacay, ee uu wax kastoo la tashiya dhinac iga mariyo. Ta labaadna waxa weeye, markuu taa ogaaday wuxuu sameeyey, anaaba la talayaalkeensanayay xafiiska manaahijta, waxba kama qaba anigu, ma la talayaasha uu keenayo, laakiinse waa inay dariiqa xaqa ah waa in ay maraan, oo ay u maraan dhalangediga manhaj cusub oo la samaynayo. Xafiiskii manaahijtaba waxaan ku wareejiyay xafiiska imtixaanaadka, daawudna woogiy waa ka markhaatay, madaxda wasaaradda oo dhammina waa ka markhaatay, waayo whatsappku noo soo dhigay. Maaha arrin aan ka been sheegayo wasiirkayga waxbarashada ee ah Axmed Maxamed Diiriye, waa wax xaqiiqa weeye. Iyadiyo taa kale manaahijtan ka sheekeeyeyba oo iyana uu badka noo soo dhigay oo uu soo dhigay whatsappka. Buuggan uu ka hadlayaa maaha buug Soomaaliland samaysatay, buug waxbarashadu samaysatay maaha, buug xafiiska manaahijta sameeyey maaha, buug heema samaysay maaha. Waxa weeye waa buug supplementary ah ama kaaba waxbarasha oo buwaagta Ingiriiska ah, oo aan textbook ahaan loo dhigan, ee loo dhigto kaaba ahaan ayaa loo dhigtaa caruurta. Caruurta wixii ay uga faa'iideynayaan ayaa looga faa'iideeyay, laakiin diinta Kiristaanka loogama dhigo. Waalidiinta ubadka dhiga oo dhan way ka warhaysaa inaan meesha diin Kiristaana loogu dhigin, buug Kiristaana aan loogu dhigan. Shan sannadood ayaa buugga uu sheegayo ardaydaas looga faa'iideysanaya, in looga faa'iideynaya inta anfacaysa, inta anfacaysa. Daawud wuu ogyay in labada buug midna lagu sameeyey muraajico, midna uu kii hore asalka ahaa yahay, kaa muraajacada lagu sameeyey wixii qaldaad ahoo dhan baa laga moogtay shaandheeye ama laga moogtay guray oo lagu bedelay wax sax ah. Marka waan hayaa wax allaala wixii laga bedelay oo dhanna, buwaagta dugsiyada sare iyo kuwa dugsiyada dhexe dhammaantood, buug kastaba wixii laga bedelay gacantan ku ayaa xafiiska manaahijta yaala. Markaa buuggaasoo wixii laga bedelay aan ogahay, waa maxay labadan buugaan isku midka ahayn? Dee waxay isugu mid noqon waayeen, midna waxaa lagu sameeyey muraajaco, midna waa kii hore asalka ahay qaldaad ku soo baxeen, oo buuganna laba sannadoodba imtixaankaa lagu qaadayo daawadna wuu ogyahay. Waa buwaagtii sharciga ahayd weeye, keliya waxa meesha ka maqnayd laga ursaday waxa weeye, labada buug hadda isku midna ma aha, waana isku taariikh. Markii wasaaradda yimid, xafiis labaad oo rasmiya buu ka dhigtay oo uu kula shuro ciddii uu si gaara doonayo inuu ugala shuro, hadday hay'ado yihiin iyo hadday madaxda wasaaradda waxbarashada yihiin. Halkaa way dee ka yara dadban tahay wasaaraddii weyneyd oo had iyo jeer ma ogtahaan jaanis laysa siinahaynin. Markaa halkaasuu door biday inuu arrimaha in badan ku ma ogtahay kaga shaqeeyo, hadday galin tambe tahay iyo hadday galin hore tahay iyo hadday habeen tahayba, oo uu boodhkana ku dhejiyo meesha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo boodh labaad oo dee meesha ah. Marka waa arrin jirtaa, shaki badan bay runtii keentay xafiiska labaad halkaa ku yaala. Xariir Kosaar Telefishinka Star, Hargeysa.